fayanka xisbiga muxaafidka kulmiye xasan gaafaadhi ayaa dhanbaal tacsiyo diraallaha u naxariistay marxuun cabdirasaaq jaamac cumarina ciyaale oo ku geeriyooday magaalada hargeysa marxuunku wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga ururada siyaasadeed ee somalilan marxuumka ayaa xukuumadii kala dambeeyey ka soo qabtay xilal kala duwan isagoo sannadii 2015 isku soo sharaxay xildhibaanimada golaha wakiilada ee somalilan intaa wixii ka dambeysana wuxuu noqday guddoomiyihii guddiga ururada siyaasadeed waxaanu ka soo qayb qaatay isbeddeladii siyaasadeed ee dalka ka dhacay waa kana fayeenka xisbiga muxaafidka kulmiye oo dhanbaalkani tacsida diraya إنا لله وإنا إليه راجعون وهذا لصو شيغي إلهي هون حريستو قبرنا هو سعيو شنة الفردوسن هجيه عبد الرزاق جامع عمر الله يقنو عبد الرزاق ياله وها قدوميه قديدا ديوان جلنتا اسبيده يورد سياسي ومدو حنوسنايي كنا غوريوده اسبيتال كهرغيسا إلهي وحينو قبرينا inu marhumka dambigiisa dhaafo qabrigana u nuuro aakhirana jannada u geeyo waxaa qaranka ka baxay nin weyn waa saacadda maatay qof walibana maalin uun buu tegayaa waa sanin culus oo ka baxay qaranka jamhuuriyadda somalilan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu somalilanna cawlkiisa san siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan insha allahu iyaguna u iilan maayaan ilaahay iyagana cawlkood unbuu siin doonaa insha allahu tacaala waxaan mar labaad anigoo ah afayeenka xisbiga kulmiye xisbigana kaga wakiila tacsi u diraya dhammaan qaranka somalilan iyo qoyskii uu cabdirasaaq ka baxay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun dhammaantan samir iyo iimaan ismaan axmed ismaan star tv hargeysa